I will switch him off. dhalinyaro Yurub daafaheeda ku wada dhalatay sida Denmark, Norway, Sweden, Finland iyo UK ee habno qotoba dhalinyarada marka maanta magaca Soomaaliya metelayaan magaca Soomaaliya ma ahan Soomaali galbeed ma ahan Soomaali qowqooyi ma ahan Soomaali koonfureed ma ahan Soomaali kala duwan waxay metelayaan Soomaaliya Soomaaliya han noolaato ha israacdo Allah noo nabadeeyo Ilaahay waxaan ka baraynaa sidee caruurtan isugu duuban yihiin in Soomaali isugu duubnaa amiin waan duceynaynaa amiin dhah Ilaahay wadanka noo islaahi amiin Ilaahay uu Rabbi ruuxana wadanka noo islaahi amiin ya Rabbi Ilaahay uu wadanka noo daji amiin ya Rabbi Ilaahay uu dadkeena qalbigooda isu soo duub amiin ya Rabbi Ilaahay uu qulubtooda isu soo duub amiin ya Rabbi Ilaahay uu Rabbi ruuxana say caruurtan yar yarka oo qalbiga furan oo qalbiga saafiga aleh ay qalbigooda saafi u yahay dadko dhan qalbigooda saafi uga wadaan amiin ilaahay uu fiix salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh